halkan oo xafiiska maamulka gobolka Togdheer waxa kulan ku qaatay cuqaasha wax garadka salaadinta iyo sidoo kale bara saabka gobolka Togdheer ay weelinayaan saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka Soomaaliland. Kulankan oo saacad qaatay isla markaana ay gurfeenayeen sidii loo adkeyn lahaa nabadgelyada gobolka Togdheer iyo sidoo kale guud ahaanba Soomaaliland ayay ka wada hadleen cuqaasha iyo maamulka gobolka Togdheer. Markii kulankaasi soo dhamaaday waxa halkaasi warbaahinta kula hadlay qaar ka mid ah cuqaasha iyo wax garadka gobolka Togdheer oo ugu baaqay shacabka Soomaaliland madaxda xisbiyada mucaaradka Soomaaliland iyo xukuumadda waa in la ilaaliyo nabadgelyada isla markaana si wada jir ah bulshada ku dhaqan Soomaaliland ugu midowdo nabadda Soomaaliland ku naaloonayso. Waxaana ka mid ah hadalladoodiisa waxaan ka qabanaynaa shir jaraa'id oo ka turjumaya nabadgelyada maslaxadda iyo wanaagga Soomaaliland. Haddaanu cuqaasha gobolka Togdheernahay waxaanu ku baaqaynaa cidna caayin maynu, cidna eedayn maynu, waxaanu soo jeedinaa wad maslaxad iyo too. Dadka dhib kale ma dhex taallo waxa dhex yaalla ee maanta dalka ka jira waa siyaasad. Siyaasadda waxaanu leenahay hadday xukuumadda tahay iyo haddii xisbiyada mucaaradkaba ay tahay, waxaanu ugu baaqaynaa nabad. Baanu ugu baaqaynaa nabad, nabad baanu ugu baaqaynaa. Waxaanu leenahay, waxaanu idinka codsanaynaa, waxaanu idinka baryaynaa, ka joogaana haddii nabad la waayo joogi maayo, ka soo socdaana haddii dumiyo wuxuu u yimaado heli maayo. Waxaanu leenahay oo aanu idinka codsanaynaa cid walba gaadhay, culimadii gaadhay, salaadiintii gaadhay, baaemsharigii gaadhay, maanta annagayna maraysaa, waxaanu idinku baaqaynaa oo aanu idinka codsanaynaa nabad, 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 nabad ku dhammeeya maslaxadda kii wax dooray oo nabad ku doon. Laakiin waxa maanta na keenay ee bacadka datuway waxa weeye halkii madhaafaanta ahayd bay soo gaadhay. Xusbiyada iyo xukuumadda dirkaba baaq dheer dheer baan u jeedinaynaa, sidaa baasha sheegay, shacabkana baaq baan u jeedinaynaa. Waanu halkan uga jeedinaynaa shacabow, annagaa idin cuqaala, aanu shacabowdi leenahay naga tala qaato dalkana nabad, nabad, nabad ku fadhi, ku fadhiya. Haddaa shacabka tihiin, nabad baanu idinku baaqaynaa. Siyaasadda maxaafidka iyo mucaaradkaba waxaanu leenahay nimanka ku jira siyaasadda qur-aanka haddii laysku qabto axaadiista iyo magaranaysa aayadaha, dee masaajidkaa laysla taga, waa la eega, waa lagu kala hadha, layskuma dilo. Annagu haddaan cuqaasha dhihin siyaasadda kumaanaan jirin, waa soo gelaynaa. Haddaana maqli weydaanno shacabkaanu kicin ognahay, aad iyo aad u kicinaynaa. Waxaanu idin leenahay ha la wada hadlo, ha la wada hadlo, ha la wada hadlo, dadkana ha la maqlo. Burcana meesha leeyahdana waxaan leeyahay, burahay mar walba baaruuddii dhagaa fududa ha noqonin, iyo macnaha lahayd. Gurigaad jabinaysaa waa kaagii, inankaad dishay waa kaagii, waddadaad gubtay waa taadii, meel kalead wax yeeshay ma jiro. Waxaan leeyahay war wada hadal baa inoo furan, war annagu xusbiyada oo dhan cuqaal baanu nahay, war annagu siyaasadda midna kuma jirro. Ninkii siyaasad ka muuqda waa yeelkiisa. Waan waxaan leenahay aan wada hadalna dalkana dejiya. Nuux Maxamed Cabdi, CBA TV, Burco.